aniga ma ka wadi dadka wanaagsan, waxaa ka hadlay ma ahayn dadka wanaagsan, ma ahayn dadka jecel wanaaga, mana jecli inaa soo qaato qof wanaag u samey. Sababta uu u sameeyey wanaaga waxay ahayd qofki inay aakhiri wixii u aadaan. Aniga dadka aan la hadlay waxay ahayd dadkii intee hooyo Soomaaliyeed wacday oo dhahday waa liitaa dhulkaa jiifaa garabkayga soo istaaga. aanan u quurin xataa ma kuu samaynay, ilaan ma kuu samaynay idin qof bini aadam oo jiro aa wax laga diidaa. Hooyadaas Soomaaliyeed inay bahdilaan isku dayay. Sababta aa kuu leeyahay adoo bahdilin qofna ha bahdilin. Haddii qof ilaahay bini aadam ilaahay karaamiyey, haddii adi ay isku dayday inaa yeestid, maxaa bini aadamka tah ilaahayga abuurtaa karaamiyo bini aadamka dhig. Ani dadka aan la hadlay waa dadkaas, dadka in lala xiriira la wacay hooyo iyo caawiya, xitaa haddaa waxba ila duubi karina ii sheer gareeya, dadka diiday, dadkaas waa dadka aan la hadlay. Bismillahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalaa qalbiga soo dhawaada dhammaantiin aadi aad idin salaama meel walba adduunka joogtaan. Maanta uqaad dulqaata micnaha fuuqa iyo qabacqabacda yeeraysa micnaha meeshaas iga dambeysa guryo laga dhisayo, marka saas darteed oo dulqaadinaysiin gurigani saa wax ugu duubaya anaa nacay idinkiiska dhaaf. Marka midda jirtaa waxay tahay lockdown oo ku jirna annaga, lockdownkii waa ka bixiysiina isdeeni afarta bisha oo biri dambe ah, tabani sideedaa laga sii dhigay. So malaysia ka tagid ee leedaha markaa sii joogid ma lahan, sababtoo waxyaaba badan inagu hortaaginta. Marka intaas laga soo tago mawduuca aa maanta rabo hore haddaa u galo, horta mawduuca aan rabo waa saddex qodob. Saddexdaas qodob waxay yihiin mahadcelin, labo dad si qaldan wax u fahmay oo sida saxan inaa u sheega aan rabo, saddex dad cusub oo aan rabo inaa waaniyo oo wax yar aa u sheego waanana ma ahan. Marka ugu horeysa waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka duwan tihiin dadka kale. Saa ogtihiin waxaa jirto youtuber marka aad tahay waxaa leedahay dad taageero kuwa ah kugu xiran, haddanana dadku way sii kala duwan yihiin, youtuberadana way kala duwan yihiin iyagana sidoo kale. Aniga ma idin dhihi karin taageere sababtoo ah waxaad tihiin dadkayga. Aad ugu faraxsanahay gabadhii subscribe-keeda kor u kacay, horey u socdaa, haddanana midda iga yaabinaysa ma ahan subscribe-ka oo waa ogaa kor iyo hoos inaad tegaysiin oo subscribe saaraysiin, waa ogaa. Waxay iga yaabiyaa waxay tahay horey iskoora noogu yaalay saa ogtihiin, iskoorkaas wuxuu ahaa in 1000 commenti oo faramunir bis ah oo wax kale aanan ku jirin, la yaaba ilaaheed. Laakiin hadda iskoor kaleeto ka daran aa samayseen oo aan rabo inaa idinkaga mahadceliyo. Iskoorkaas waxaa waaye fiidiyoyadeeda gabadhii aa fiiriya, ani janalkeeda ma arki jirin runtaa fiican. Markii igu horeysa aa arkay waa lii soo diray, qofa ii soo sheergareeyey, kadibna arrintaasaa arkay, kadib janalkeeda ma fiirin jirin. Marka hadda marka aa fiiriye, xitaa fiidiyoyadeeda hore waxaa ku qorteen from Munir, ma ahan hal fiidiyo, ma ahan fiidiyoyadii ugu dambeeyey maalmahan ee doogtay, ma ahan, xitaa kuwii hore ee janalka ku furtay from Muniraa ku qoran. Marka taas waxaa jeclaysta inaa idinkaga mahadceliyo, anoo qalbigayga nadiifa oo ku faraxsan. Midda labaad oo aan rabo inaa wax idinka fahansiiyo, horta maanta dadka isku damiir ma ahan, ani moogi adiga daawanaya damiirkaaga siduu yahay, laakiin ani damiirkayga ma arki karo hooyo Soomaaliyeed oo inaysiya. Aad iyo aad uga xanaaqaa, aad iyo aad uga caroonaa, aad iyo aad iidhibe, mana kontrooli kari nafteeda. Dadka hadday xanaaqaan naftooda aanan kontrooli karin. Arrinta maamada waa fiiriyey, waxaa jira dad badan oo si wanaagsan sameeyey, dad waa badan oo waxay sadaqaysteen ama waxay baxsadeen ma rabi inaa ka sheegsheego oo iyagii aakhiri u jirtaa oo waxay u dhiibteen inay aakhiri u aada waay inay ku faanfaanaan maaha. Waxaa ka mid ah dadkaas caawiyey gabar walaashay oo la dhaho Shukri, Shukri Shacni, aad iyo caawisay, mana rabo waxay samaysay inaa sheego, qurux ku dhiig loo kale taajiray isagana sidoo kale oo aad iyo aad u caawiyey. Sidoo kale maamada maamadeedana way caawisay. Micnaha ani ma ka hadlaynin dadka wanaagsan, dad badan oo si publiga iyo si private u caawiyeyaa jiro.
تليفن كي مو نسموه إلا حلي وكجوز واي منيرو محان نول هذا حساس منيرو أنا قدر محاسكو خان درتي أدت كليهم لكن مذا جرتوا أنا جم كودي دت كون أكسن وح أكحد لا يمهن دت كون أكسن إن مهن دت كجعل وناجة ما نجعل إنا صاقة خوف وناجو سمي سبب تو سمي وناجو حيد خوف إنا آخر وحيو آذن ساس درتت عن الوجري ورح كوديق لين تو خبتي خوف وخبت إني إني سنجري درين سنة شكر سيدو كله ما مدر سيدو كله and دت كاس وناكسن إنا شيخ شيخو مهم مهين سبب تو أي وناك جود وحيو سمين قلبيا ما أنت خوف كو خارج كوه قرح كوديق له تسأل عنه ولا الكي تسأل عنه صاقة قرح كوديق له خوف خارج كوه هي ست أو قبل داس عاود به سماه هجني مديسي دبني مديسي وناك خجروك عاونه سو وناجي سخف كنو آخره وهذا وناك سني خف كورك عاونه إن يوتيوب لقى شك شيء الله فاني مهم معه إن مسكحلي إذا معها وحاب بدله ضد كأله لا يوحيه ضد كحن اللي حريرتي أو يصي معناها ضد كأ حتى مخجران ضد كأيسن وعين تصال أهان وكله برا مثل طه يجو يوتيوبر تصال أهان وما قاعد سوسك واسكله مجرى حديثاً برّوعين أو يوتيوبر يهي نيروبي جوكتي إسيق مهي سني عاني الضدك أهلها اللي وحي أهل ضدك إنتي هوي الصومالية دوعب أو تحضي والي تابل كجيفا قرب كي يسو إستاقا أنا أخورين حتى مكو سميني إلين مكو سميني دين خوف بين آدم أو جرو أو حلق الديدا هاي عاني خوف كاس وحقا كشين سنة يما جرت معنا هذا الكي آده ما بدلين لكن dad wax haajir walaalahay ya dad wanaagsan saidiin sheegay connection fiican anaga dhaxay dadka connection fiican anaga dhaxay laakiin dadka alaha la waa dadka in la la xiriiri hooyada Soomaalidiin ee bahdilaan isku day sababta aqoolayahay adoo bahdilin qofnaha bahdilin hadii qof ilaahay bin aadan ilaahay karami hadii aad isku ay isku deedi inay istid maxaa bin aadan ka tah ilaahay abuurta karami bin aadan ka dhig so أنا دتك الله هذلا واتدك عز دتك إلا لحريرة لو عي هاي يعاوية حتى هدا وحبي إلى دوبي كرينا إيشير جراية دتك ديدي دتك عز واحد دتك الله هذلا دتك ونكسن أو كن مر ونكسن ويجرا أنا جد أن ما أنت like هلي أجرب وبحنا ويجرتي بقول القف أو أنا عن ده أنا أهم بس كده كصغات دتك عن كيس كده بقول القف أنا فائدة وقبلنا وحي قبته ويجرا وجرب كي يستعجل هل أريب الله كذي قدرت كيف إيدي؟ أبى الله وهايا. بين آدني ما بحيتها أخانا سبب صعب. لكن ضد كحن وحيهم ضد كحن هذا الكحن وحكو فهمه. أنا جه هذا الكي جم بدل. ضد كحن إن لو وعي هاي ضي سن سدينا إيه هندوتي. لكن ضد كون أكسن أو عاوي ضد كون أكسن حتى أيسن ضد سن لحريرنا جرتوا. ضد كسن المهستي. وضد ولا عليه أون أكسن. بقول الله المرن جعل إنه يسقرب استعجل وربقول الله فنان هنا وتجاين يجو هرداي إنه أصو كعان بقول الله فنان هنا وتجاين إلى برضه يكسر دوينه دد وين أكسر ويجون لكن أنا دد كأهستي وعدد كحن أول الحريري ما أهن أدر أدي هدي أنا لو صوين أدي مكل هدليني كوني كو جرني قال علينا غدد فيه هدي ساس أو فهمتين مروا البولا له ياتين مروا البحيج بهتين أنا دياري لكن دد كأله لا وعدد كإن لو وعي حضن يسمد اسكو داي يموتا صار ما اسكو انا قصوا marka mid ugu dambeeso oo aan rabo maalmahan social media uu ku soo batay qof dacwoonay hal yi caawiyo runta ku sheega naftada waxa u qaban weysay qof ku qaban karta male talada aan ku siinay iga ma ahan iska dhe walaalkay waxa kula talin laha aan kugu la talinayo ani qofan qof uu ila dhashay youtube ku jiro lafta la daawalay halkii dadka garanay faray ku tirsamaan hadana saasiyata waxba muu sheer garay waxba muu sameey waxa aani ogahay inuu isii wax qabsan karo inuu wax ku gaari karo laakiin hadii aad kasbtid bin aadan fun oo fata ku xare ah oo sidaad oo kala mashquul gala seexda inuu ku caawiyo hasugin kartidaada isticmaal kartidaada like xaniyahaaga fuulaa Soomaalida saasiyada way dhici kartaa inaad koow kicis hor u baahad taas bina aadan ku dhana kasina hadii aan la diinay editing lagu tuso hadii aan la heed like banka kharashaadka in laga caawiyo waxyaabahaas waa easy laakiin youtube iyo kala kibi waliga qofna ka soo isku tasho
وحكولي ولالكي ولاشي قف والبو هاد كدي ربينو يوتيوبر نغبا اما سوشيال ميديا ينو بيك بقالة اما مقع كسام اي ربا قف بنا آدم وحبها كبارين بنا آدم كان ماشا عادي تاقنتها والا صوى ضماري انت لغو بهديلي لها او لغو جاس جاسي لها وحكاقو ناكسا انا كفتيد او كعيد او ضمبين واشتاقي دونتا مركا آدي ادو مهسنتيهين انت وانا قجعل آدي ادي مي سلاما انت هاد ما مدرس عاوسي انك لا توخرصون عاوسي اذن كان ضد قلبي كبخرناتين انا اين افك اذن كامان مهم اهم وحا بحثتيني ماشا اوغو تنقشين الهي ستو سيدين كيبدي مركا عينيكي قتقا سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.